kusoo dhawaada Main Public News Connect akhbaaraadkii raadiyaha Main Public ka baxay isbuucii la soo dhaafay. Main Public News Connect waxaa lala aasaasay Main Immigrant Rights Coalition gaar ahaan ayadoo ay caawinayaan Present Main Gateway Community Services iyo bulshaweynta Congolese iyo Angola. Main Public waxay ku faraxsan tahay in sidoo kale ay iskaashi la samayso Amjambo Africa warsidaha rasmiga ah ee gacansaarka la leh Main Public News Connect. Mahadcelin gaar ah waxaa iska leh Stephen iyo Tabitha King Foundation, Seaport Credit Union, Lee Auto Malls iyo St. Joseph Healthcare sida deeqsiga ah oo ay u taageereen taxanahan. kusoo dhawaada Main Public News Connect anigoo Cabdi Iftin ayaa barnaamijka idin daadihinaya maanta qodobada ugu waaweyn isbuucan idin haya maalnimadan maanta ah oo ah Luulyo 2 waxaa ka mid ah xarunta maareynta cudurrada ee Maine ayaa iyadu soo sheegaysa 12 kiisas cusub tan iyo maalnimadii Arbacadii ah oo ah kiisaska caabuqa COVID-19ka. Tirada guud ee gobolka laga diiwaangeliyay iminka waxay isugu imaanaysaa 69,033 wax dhimasho ah oo gobolka laga soo sheegay isbuucan ama maalnimadii Arbacadii ah ma jiraan. Tirada guud ee dhimashada iminku waxay maraysaa 858. in ka badan 58% dadyooga Maine ayaa ayagu si buuxda u qaatay talaalkoodii caabuqa sida laga soo xigtay website-ka CDC-da Maine. Heerkulka gobolka Maine ayaa isagu gaaray meeshii ugu sarreysay isbuucan. Magaalooyinka Portland iyo Augusta ayaa ayagu arkay bishan June heerkulkii ugu sarreeyay ee ebit taasoo aanan horey loo arag. Heerkulka ayaa gaaray maalinnimadii 9 Meeyo iyo sidoo kale inta badan gobolka Maine ayaa isagu arkay sidaas oo kale. Heerkulka ayaa la filayaa in isbuuc dhamaadka uu hoos u yara dego asagoo la filayo inuu gaaro ilaa 6 Meeyo iyo sidoo kale waxaa kaloo la filayaa in roobab ay ka da'aan meelaha qaar. Sharci cusub oo uu gobolka Maine wado ayaa u fududeyn doona xirfadlayaasha shisheeye ee ayagoo tababarka buuxa haysta in waxqabadkooda laga aqoonsan karo gobolka Maine. Sharcigan ayaa isagoo siinaya madaxda gobolka Maine awood ah inay aqoonsan karaan shahaadooyinka shisheeye. Waxay kaloo abuuraysaa in la helo aqoonsi ku meel gaar ah si xirfadlayaashan shisheeye ay u shaqeyn karaan ayadoo isla markaana ay weliba wataan waxbarashadooda gobolka gudihiisa. Xirfadlayaal aad u tiro badan oo ka kala yimid wadamo kale ayaa iminka iyagu jooga gobolka Maine ayaanan weliba shaqeyn karin sababo la xiriira aqoonsi la'aan. CDC-da Maine ayaa qof degan koontada loo yaqaano ayadoo Waldo ka xaqiijisay markii ugu horreysay virus asagu loo yaqaano Powassan. Waa kiiskii ugu horreeyay ee dhifka ah ee laga helo gobolka Maine sanadan taasoo ay weliba keento baalka yar ee loo yaqaano shalinta. Viruska Powassan waxaa lagu kala gudbin karaa deerada iyo sidoo kale xayawaanada yaryar waxayna sababtaa xanuun mararka qaar daran iyo kuwa iska fudud sida qandhada iyo xanuunka kale iyo sidoo kale weliba maskaxda oo bararta ama suuxdin kadib markii qofka ay cunto shalinta. CDC-da Maine ayaa sheegtay in bukaanka laga soo sheegay Waldo ama koontada Waldo inuu iminka soo reysanayo kadib maalmo uu ku jiray isbitaalka. halkan waa Main Public News Connect anigoo Cabdi Iftin ayaa barnaamijka idin daadihinayay. waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka iyo wararkeena YouTube-ka, Facebook-ga iyo sidoo kale qadka mainpublic.org. sidoo kale fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan like-ta saarto ama aad subscribe ku sameyso amaba weliba aad sii qaybiso si aad noogu fududeyso inaan gaarno bulshada weynta gobolka degan. tan iyo isbuuc dambe waxaan idin kaga tegayaa sidaas iyo nabad gelyo. Stephen iyo Tabitha King Foundation sar u qaadid xoojin iyo taageeridda bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. Seaport Credit Union waxay ku hayaan hab cusub oo xal raadis u ah arrimaha la xiriira bangiga iyo taageero ay u hayaan bulshooyinka kala duwan ee gobolka Maine. si aad wax badan ugu ogaato booqo seaportcu.org. Lee Auto Malls waxaa iska leh hal qoys hawshoodana waday tan iyo 1963 ayagoo xarumo ku leh laga soo bilaabo Bangor ilaa Saco. si aad wax badan ugu ogaato booqo leeauto.com.
St. Joseph Healthcare waxaa ka go'an inay ku siiyaan daryeel iyo bogsiin. Qadka ka booqo stjosehealing.org.